gudoomiyaha golaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madax kale ayaa ka qayb galay aaska hooyaday dhashay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka oo xalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Salaadii janaasada ee lagu tugtay marxuumadda ayaa waxa kale oo ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda iyo ehlada. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa kaga tacsiyay geerida Bishaaro Aadan oo ah hooyada marwada koowaad ee madaxweynaha dalka, Marwa Zeynab Macalin, waxa ayna Alle ugu baryeen in uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.